بسم الله الرحمن الرحيم سؤالهن أي للدنيا إن أتجاوبته هدي أتجاوبته حلال الله عشان بقول الدولار إيو كتاب قرآن كريم يا لذا سؤال شكو ذو حلال هاي واحد شكتا قوم بين شيري وعلى سبحانه وتعالى وجنقي وجنة قالي قوم بين شيري وجنة قالي سؤالش الله واضح يقول هذا هاي واحد شيكتا قون رون شيغي او نارتا لو عمكي او هل نار نقضي سؤالش سدحات واحد يقول هذا هاي واحد شيكتا مقع آغا هل كو جيركا كغيال ماشو مقع آغا جيرو ها مقع آغا وحاج جيرو مقع هبل مركي هبل يريه هذو jirkaaga meel buu kaga jiraa hal meel buu jirka kaga jiraa magacaaga magaca lagu yeero sheek su'aasha afraad waxay leedahay waxaad sheegtaa wax saddex jirka ku hana qaada soddon jirkana ku indha beela wax saddex jir ku hana qaada soddon jirkana ku indha beela su'aasha shanaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa qabrigii saaxiibkiisa la socday waa qabri socda oo qofkiina uu ku dhex jiro sheeg su'aasha lixaadna waxay ku leedahay waxaad sheegtaa biyihii aan samadana ka imaan dhulkana aan ka imaan ee hadiyadda loo geeyey ama loo geeyey nabi suleymaan sheeg biyaha cirkana kama imaan dhulkana kama imaan haddana waa biyo qoraalku jiro oo la sido yaa loo geeyey biyahana bal maskaxda ka soo shaqaysi oo sheeg waaya su'aasha toddobaadna waxay ku leedahay waxaad sheegtaa afar aan aabba dhabarkiina ka soo bixin hooyo calooshedna aan ka soo bixin aabba dhabarkiina kamay soo goyin hooyo calooshiina kama soo bixin micnaha waa afar weeye aabbana male hooyana male sheeg aan aabbana lahayn hooyana lahayn miduu iska taqaanaa laakiin saddexda kale intaad ku jibi doontaan marka afartaasaa idinka rabaa su'aasha sideedaad waxay leedahay waxaad sheegtaa shay ilaahay uu abuuray haddana uu leeyahay iga iibsada hala iga iibsado iga iibsada uu leeyahay isagaana abuuray haddana ii buu ku raadinayaa ma sheegi kartaan waayahay su'aasha sagaalaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa shay intuu ilaahay abuuray haddana uu iska inkiray isagaa abuuray alla subxaana watacaala haddana waa inkiray shaygaas sheega ha su-aasha sagaalad shaygaas sheega $500 iyo kitaab qur-aana meesha yaala hal ayaa idin dhiman hal su-aal ayaa idin dhiman haddaad ka jawaabto guulistaata maskaxda ka shaqaysay su-aasha tobanaad ayaa kuu dhiman waa hal su-aal bis waayahay su-aashan tobanaad waxay ku leedahay waxaad sheegtaa shay ilaahay intuu abuuray haddana u dhaha weynaa ula yaab ka maaga weynaa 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 shaygaas sheeg shayga ilaah subxana watacaala abuuray haddana wuxuu dhaha weynaa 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 haddii aad kasoo jawaabtay tobankaas su-aalood $500 kaala qaado kitaabkaaga qur-aankana kaala qaado attacliimu tucallima soo dhawow soo dhawow soo dhawow daara cali suxuu kule dabasha geedaha maruxdana ciyaarsiiso laga naaxayee laga naaxi waayey waa nacab qasoo ka naxingayga nacasiyo duqmayna moodayaan raga naaxaye laga naaxi waa waa nuurisi nab nagu habsada waa nabar ku yaa noloshii bulshada qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud raga naaxaye laga naaxi waayey waa niman ka maran naxariislaam naaskii hashay gaar u nuugaya naf baxayso oo naxa saarno oo naanaab ay ku dul loolyihiin raga naaxaye laga naaxi waayey warilaahi inaka baqa warilaahi inaka baqa kelmad lagu yidhaahdo waxaa ugu culus ilaahay ka baqa qaaf rab kelmad ugu culus waxaa qaaf rab anu waxaan leeyahay ragga naaxi laga naaxi waay warilaahi inaka baqa war tijaara xarbiyo war ganacsato ilaahay inaka baqa war siyaasa sheegto ilaahay ka baqa war dadka hakaa naaxaani dhaaf waayahay su-aasha commenti baa igu qori kartaa luuqa igu soo qori kartaa telefoonka igala soo xirin kartaa sumcaan fiirinaya commentiga qofka ugu horeeya lacagta saas kale ha biqlayso.